Boca. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. مركز دمنا هذيك والمسجد الافتغالات ومركز حرور المركز من الرواية مركز او حرر بقى انه هو ذاك يدوك انه تهاجران بعدين كمان تهوري اها تهيالي دي نوع ذكرة اجر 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 رو فيليكس سمعوا دي امسا اجر رو فيليكس ان شاء الله جد مركز فهمتا حدو بوقتا وحي ورل الشيخ الشيخ يلوضا الشيخ وحرق كيمت يسوينه ويجي طبعا مركز كيكي يا مركز ماشي مع سكان كانوا وقت فنانين تمام و يعني جامعة الإسلامية مج مفسر يكون كذا الشيخ محمد ياسين ورجع علماء هذا الشيخ مشيخ استغني ناس شعب استغني معنا علي وهذا كان رجع علماء هذا وحيروان عدك وذنك وكمان هذا مركز ذيك وسيلاس رونا وراح يصير نفسه بلاني يا مزبزت هذا البلاد بس هذا بس هو بس هذا بس هو ما في له روح روح هذا أروك بحس وين أروك بحس؟ أروك بحس إن ورب حتى يسينا يعني أروك مرحب حتى سحر أحرص طرف دكتور وأنا ورقة في شو الدنيا؟ ورقة ورقة العلوي إن شاء الله. ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما عنده حركة مقلنا. إيران تاجر يقرب يستاق بسمينا مسجد ك مسجد النور لقد يسدون ذلك السويدان وإن قرر جوجان ذلك كان فلماذا مسجد كاسي
ayaa marka hore ku hormaraynaa oo soo jeedin doonaan maamulka masjidkaasi masjid an-nuur ee dalka Sweden, kadibna culimadeenni iyo ducada jooga deegaankan Muqdisho gaar ahaan ama guud ahaan yani mandiqadan koonfur oo dhan arabna insha allahu tacala risaalaasina bixiyaan. Waxaa marka ugu horeeya warbixin la siinayo halka uu ka yimid iyo ujeedada hawshan Sheekh Maxamed Ibraahim Jaas oo isaga insha allahu tacala kusoo dhaweynayo. Tafadal mashkuuran. Asalaamu calaykum. الحمد لله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد وحنا وفد كيميد دلك سويدن خاصة عاصمة استخلوم حافظ عن دقنا هاي مسلمين أي دقيه مسلمين دان لحظاً كون أوقف سوماليدون أيو بدانت هاي ووح مسيدة عن كؤولين أيان وحنا قوانسانين عن دول إلهي ودسنو قري إلهي كدسنو هالكا waxaan hadda ku jirnaa meel yar oo kira oo $10,000 laga qaado saddexdii bilood. Dowladdan dhul weydiisanay aan ula joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri Ilaahay laga dhiso ay tahay. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyay $4 million, $40 million lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo ururiyey. Lacag $500,000 baa naga dhinaatay. Dalkeennii iyo dadkeennii baan u nimi si ay noo garab istaagaan oo culimmadu hormuud u tahay. marka Ilaahay haydin barakeeyo walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kasta oo joogtaanba na garab istaaga oo dhulka aan guri Ilaahay ku oolin nala dhisa. Jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum wa salaamu calaykum waraxmatullah. wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sallallahu calayhi wasalam wabacd. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waad maqlayseen fartiinta nala soo gaarsiiyey iyo martida culus oo noo timid oo barnaamij culus noo wada barnaamijkaasoo ah sidii loo badbaadin lahaa dadkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo wadamadaas gaalada jooga oo maaragtay meesha ku tarmahaya oo ku dayacan dadkaas runtii oo noo soo gurman jiray marka abaaruhu jiraan dhibaato jirto in maanta anaguna aanu gurmanno oo mashruucaas weyn oo ka tanbatay saa maqlayseen ay u baahdeen inay dadkooda usoo qeyshadaan lagala qayb qaato. runtii culimmadaasi meelo badan bay soo mareen oo dalka ka mid ah gaar ahaan dhanka Soomaaliland bay soo mareen, annagana waan ugu xajiyeen. marka in loo gurmadaan soo jeedinaynaa ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar looga rabo. waa garanaysa masaaska dhismihiisa fadligu leeyahay waa guri Ilaahay subxaana wa tacaala wey, gaar ahaan wadamada noocaas oo kale ah oo ay baahida ka jirto oo dadka muslimiinta diintooda ay dayacan tahay. haddii dowladdii gaalada ahayd Sweden ay dhul bixisay in anagu marka aan dhulkaas dhisanno waxay ila tahay gar weeye, xaq baana ku leeyahay. marka anagoo dadkeenu gurmanayna diintooda waardiyeynayna dhaqankooda waardiyeynayna inay dadkooda ku xirnaadaan oo ay ka warqabaan waxa keenay waxa weeye waa diintaas islaamkaas ay fahmayaan baa maaragtay runtii ummadda nagu xirtay. marka isku xirnaanta Soomaalida iska warqabkooda iyo jirinkaatooda diinta islaamka ayaa runtii asaas u ah. marka mashruucaasi laga qayb qaataan soo jeedinaynaa haddii aan shacabkeennahay, haddii culimmadii aan nahay, haddii ganacsatada aan nahay, haddii dowladda lafteeda waxaan soo jeedinaynaa insha allah inay maaragtay ka qayb qaataan. waa shacabkoodii waa ummadoodii ayagaa ka mas-uul ah. marka in laga warqabo oo mashruucaan insha allahu tacala si fiican loo qaato soo jeedinayna. jazaakumullahu khayran. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. tacaala waa arrintan khayrka ee maanta halkan looga hadlayana soo waafajiyo qeyb lagaga dhigay ikhwaanana rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama jaziiratu lcarab buu joogay, waa hadlay oo wuxuu yidhi islaamkuna meeshaasu markaa ku ekaaye wuxuu yidhi layablugana hada lamru ma balaga alleylu wannahaaru walaa yatruku llahu bayta wabarin walaa bayta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu llahu hada addiin. waan soo gaabiyay xadiidka nabiga waxaa u muuqatay sala allahu calayhi wasalama Sweden diintu inay gaari doonto oo adduunku meeshuu ku egyay dhulkuu ku egyay geeskaas kisha ah. marka
حديث لعددا هدى عن كهذا لأن المساجد كان وحي تفسير أتهي حديث كي النبي صلى الله عليه وسلم حديث كان تفسير أتهي وحي النبي كم وقضي همي يوحي إلى هيت تفسير إن مركع نوع أرنتها مشاركينه همي نبي كتري يوحي إلى هيت ويبوه يوصغن النور شاقي فلنتي سأن قيب كقادنا ومسألة هذه أدوين وين نوع أفريقيان هذول في جيس كيسة الشتى وما أعرف كيسة كرتشة ورمتي وحوي الرين آدي آدم مهم أول الرين طلع شيء شم بقولك يا نادي منبر يا لي حن ملايين يا مقدسة ضد لبا مليون كبدان بعكونه من هل دولار هدا يكون توران أكون هذا هل كم موجودة قد يلا وحوي هل كاس كله ما تي سيد الشاب بشير إشارة إنه وحوي قال يا لول كي بحسي annagu muslima ina bisi weyna iyadana waxa weeyaan marka su'aal bay keenin kareysaa wa in ma garanaysa wax aad noogu fudud weeye aan ka qayb qaadana halka door bad sida quraanka ilaahay aan ka fahmay mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama thali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin 100 habba yaani waxa way wax aad iyo aad u fara badan way yaraan malaha marka waxaan dadka ku boorinayna shacab iyo dawlad ganacsata rag iyo dumar dhalinyaro dhamaan waxa weeye nin waliba waxa uu heli kara inuu kaga qayb qaato mashruucan asaga waxa kale oo ku baraarujinaya hawsha nalagu yeeray hawsheena weeye mooyana mid ay wataan maaha ragga hadda noo yimid ay wataan maaha waa shaqada aan qaban lahayn weeye oo nalaga rabay weeye iyagoo inaga kaafiyeen oo shaqala noogu yihiin oo ay wadaan annagoo nalaga rabo inaan magaranayso wixii ay u baahan yihiin oo heli karaan ku taageerno muslimiinti baxday Soomaaliya ka tagtay halka tagtay islaamkoodii baa lagu xafidaya lagu ilaalinaya dad iyo aan muslim ahayn lagu soo muslimiyo diinta islaamka lagu soo giriyo dacwo lagu gutana waa la rabaa waa arin aad iyo aad u weyn weeye marka waxaan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inaad dhamaantin aad ka qayb qaadataan jazaakumullahu khayr الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد حضرك ودان دب السعداء مساجد كاس مهمة ديسة هي أمة دسة أبا هانتهاي وحكاها لي ولما لا سواوين هذا الكيسان إلهي هبرك يو عمر قوات يو علمي قوات أني وحانتابان يا صدقة عن لبحينه faayida ay leedahay sheyga la bixiyo marna waxaad ku bixisaa shay maalin ama laba jira marna waxaad ku bixisaa shay mustamir joogta ah markii masajid adiga aad gashato midna $1 aad gashato ama $10 aad gashato waxa suurtagal ah masajidkaas kun sano iyo ka badan uu sii jiro sadaqa jaariye ku noqonaysa masaladaas waligeed ku jirta midda labaad رسول كان عليه الصلاة والسلام وحنا شاقي دتك الجيران وحيارها لو دوية وحاكم إذا صدقة مركا سامالي دين تبادن حنونا الشاكتان رسول كان عليه الصلاة والسلام بين نوم شاقه ودتك إن الجيران وحد كود دوية سان صدقة كود دوية وير شلين كان لبحنا وحنون يسانينا إنو الله دتك إنا حنونسان إله كود دوية صدقة جاريان وانو يهي قفك إنا حنونسان إله وانو عافينا يا مد لباد رسول كان وحنا شيء عليه الصلاة والسلام دتك المها دلما مثلا مركي قفرك جلان وحيا لها أجل وسعة سيا وحكم إذا صدقة جارية وكان قفكي أو دتك قدم بعرورتي سي صدقة كبحيان وشرع وافق سن مركا نينك هذا أبيه سام والد كي سام ويدي سأب بحيا $10 مسايك أو قدرة صدقة جارية والدك أسعان سيلا أنت مسايك سوجره لقى حكدم بيو waalidka ay sadaqo u soconaysay noqonaysa marka sadaqada lama yareysto shilin ha ahaato kun ha ahaato $20 ha ahaato ninki ka badan bixin kara culimadaas masajidkaas ay ka hadlayaan oo masajid muhiim ah meel fiican ku yaala inaan anagu wixii tabarteena ku darsano aan u niyeysanana masaa'ishaas oo ah ina waalidkeena ma u sadaqaysano sadaqa jaariya u noqoto ama dadkeena jiran ilaahay inuu noogu caafiyo inta badan dadka ama laabjaha xadiba ama waxa dhiba ka dhikar ama waxa dhiba sankor iyo wax la mid ah
qof kasta muslima wixii la baxa kulli sadaqa u tahay, laakiin haddana hadaad u niyeysato caafimaad uu ilaahay kugu siinayaa. Jazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، قال الله تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الذي رواه الترمذي: الصوم جنة والصدقة تطفئ الخطيئة. علماء يقول الرئيسي جزاهم الله خيرا هذا الكودي أيان أتكينيا علماء أوجدان وكتم يدي ودن كي سويدن وعلماء النقانوة أنقو كالصون هاي دين توضع إيو أمانة توضع dad looga baqayo ma aha in wixii oo amaano ah ay qaadaan in si kale ay noqoto, dad looga cabsanayo ma aha. Walaalaha Soomaalida oo na dhageysanaya ama na fiirsanaya, waxaan u sheegayaa dadkan walaalaha oo ka yimid waddankaas oo amaanadan wada oo dardaarankan wado waa dad aan naqaano. Culimadeenna meesha fadhiso waa dad aan naqaano, aan kalsoonahay diintoodii amaanadooda. Marka shilinka aad bixiso ama doolarka aad bixiso, ku kalsoonow in meel alla raalli uu ka yahay inuu aadayo, taas ku kalsoonow. Mideeda kale, walaalahan meeshaas ka yimid iyo inta kaloo meeshaas jirta, waxaa ogaanaysaan meeshaas kama joogaan, waxay u joogaan diinta darteed. Qof walba niyadiisa uu leeyahay, waxaana naloo sheegay wax badan in walaalaha muslimiinta ama soomaaliya ka tageen ama meel kale ka tageen, dad fara badan oo meelahaas joogo, inuu allah subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay in dad fara badan oo gaalo ah in ayaga allah uu sabab uga dhigo inay soo islaamaan. Marka ma aha keliya naftooda inay ku ilaalinayaan, waxay kaloo meesha u joogaan oo wakiil ay ka yihiin muslimiinta. Marka taasna laftigeeda ogaada. Midda saddexaad, wixii aad bixiso horta wax ka dhumay ma aha, bedelkooda waa helaysaa, sida hadda aayaddii aan akhriyay ka muuqata. Sadaqada faa'iidooyinkeeda banadana wax badanna waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah loogu dambi dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinkeeda waaweyn in allah subxaanahu wa tacaala hooskiisa maalin hoos uuna jirin in uu geliyo. Toddobadii nooc oo allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay rasuulkiisa in hooskiisa uu geli doono yowmal qiyaama waxaa ka mid ah: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Marka si hooska alle aa u gasho, kulligeenna aan wada galno masaajidkaas iyo markaskaas dadka muslimiinta ah u noqon doono meel ay ku cibaadaystaan oo ay ku badbaadaan insha allah. Aan ka wada qayb qaadano xoolihiina allah idin barakeeyo. Wa baraka allahu fiikum wa sala allahu wasalam cala nabiyina muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmain. Marti muhiimsin eed muhiima ah oninku kooy wadamo dheer muhiimadii aan socdaana ata tacaawun khayri ah. Tacaawunkaasoo la ku gobadaw masaajid, masjid oo dad muslimiina idinka baahanyin, masaajidkaasna aan hayna masaajid oo laiska been abuurado la ka shaqaysada un hayna xaqiiqa ata dad culimaa una kasaana wanaagsanna barnaamijkaasay wadaan. Culimmadaas badan ee wanaagsan bay ulan fadhiyoodan arrintaasi ayn surinyin. Shacabka muslimiinta gaar ahaan Soomaali lanka baahan intoo ka qiibka qaadan arrintaasi waa qof kas wari tabartiisa kun shilin haatoy, hal dollar haatoy,
$10 haato intuna ka qaybgaadana sadaqa jaariyana ninagadaas ay wanaagsan faa'iido badanna nin lata qof kastana muslimna wali sadaqaysad iyo aakhira markii banaanka sur muhasiya gala arantaasi markuu muslimiinta dhamaan ku weeran inta ka qaybgaadana jazaakumullahu khayran assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum أشهد أن لا إله إلا الله محمد علينا عين بدن بعد الله وحن محمد علينا رمضي حلقة أنتي وكيل كنا جاهي حلقة وين صح حمار سناي مسؤولية دي حمار سنايين أنت كبدا تي ولا له ولا يمي وحكلو أن محمد علينا رمضي إني سماليه غير مقدشة وأنت أقرب استأكتي هذا شيء أنت مغليسين waxa kaliya aniga markay iga aadan waxay tahay amaakintii iyo meelihii lagu soo xiriir laga la soo xiriir lahaa barnaamijkan inaan sheego laakiin wax yar hadii aan ku laabto warka culimadu wax yar hadii aan ku daro culimadu $1 iyo $10 ay ka hadleen $500 waa naga bixin kara jazakumullahu khayran $500 oo loo baahan yahay hal qof waa naga bixin kara boqol kun nin aan naga bixin karo konton kun nin nin waliba inta uu awoodo iyo khayrka in sida loo qayb qaadan karo dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin waddan gaala maxay ka rabaan muslimiinta gurmad rabtay waddanka gaala iyo muslimiinta maanta waxaa baahi badan in loo gurmadaa diiniyan waddanka gaalada dadka jooga in loo gurmadaa laana in inteena muslimiinta masaajidda joogta aan diinteena haysano hadhowna ilaahay hadduu naga sawaabi aan janno raadsano intaasoo milyan ay naar galaan wax hadda maslaxaha ku jira malaha nabiga cali salaatu wasalaam waa ka fikiri jiray dadko dhan ummadoo dhan inay hadday janno gashaan sunnadii ilaahay kuna soo aroorin laakiin in la dadaalo waa midda la iska rabay in la dadaalo janno iyo naar waxa loo kala uumay waa sidaa laakiin dadaalana saaran walaalaha marka ka yimid meeshaas ama jira ummaddii soomaaliyeed qaxdayna meesha ku badbaadinaya ummadihii kaloo gaaladana ugu yeeraya muslimiin kale oo wadamo kale ka timid oo meesha oo iska qaboobeedna kaagaciyey diinta uu istaagay insha allahu tacaala waad arki doontaan mumkin in waxyaabihii nashaadaadkii ka socday in telefishinada dib loo siiyo oo muslimka ay daawadaan waa suuragal marka jazaakumullahu khayran 3 million ee muqdisho joogta midka ugu yar waay wax aan wax heli karin waa wax halka dollar laga rabo nin waliba inta awoodiisa laga rabaa jazaakumullahu khayran waxaadna ku soo aadin doontaan hadduu alla idmo mobel EPC hormuud 6 31 88 88 waa 31 88 88 waa EFIga bangi salaam ayuu ku xiran yahay qof weliba wuxuu hayo waa ku tuuri karaa 300 ku ekaa ma ahan bangigaasi ku horqoran oo bangi salaam ah 31 54 74 46 nambar bangi salaam iyo nambarkan EFIga waa isku xiran yihiin qof weliba wuxuu heli karaa hadduu ku shubo automatically xag u aaday ka naftiisana waa lagu diri karaa si naftiisa akoonkana waa lagu shubi karaa wixii la hayo akoonka oo bangi salaam 31 54 74 46 waa lagu shubi karaa inta yarna waxaa la soo marsiin karaa taleefanka aan sheegnay idahab 62 17 77 waa idahab cidii haysato oo isticmaashana halkaas ayay ku soo aadin kartaa wajazaakumullahu khayra asalaamu calaykum Rahim Abdullah aad baan ku salaamayaa waa maasan tahay qeer
Abdulle Demihar. Okay.